بسم الله الرحمن الرحيم هويناها UK إن أنت كسب قوشي سويدن إهني دلي يرضى فرح بدن أضياشا أقويهن كسياسيين توسير عبد الله عكوس وقوس الرياح اللي بانكا قدوميو كحيقه كيغا كواد حسبيقه أعود dhamaantii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh horta gudiga caawa diidnay la leedino korbin diidnay waxaan diidnay un baa leedino war sidaynu waxaan u diidaynaan anagu yiridii sheegaya kolkii la dhisay golahan gumurtida ee waxaan sameynaya aynu arkayno wuxuu u dhismay qaab hoggaan dhaqameed oo ahaa qaabkii traditional formka ahaa ee Soomaaliland lagu aasaasay nimankii meeshan yimi ee marka ay sharciga wax ka waayaan dhaqanka ku eegayay ee markay dhaqanka waxan ka waayaan islaamnimada ku eegayay ee waxan ku eegayay damiirka fiicanay horta meeshii way ka tageen oo golahan wuxuu noqday golahi agoonta agoon baa joogta inama agoona oo lagu koriyo oo biil ku qaata ayaa jooga iyo in intii hore ka soo hadhay oo aan wax badan fahasanayn waana golo ku meel gaaro 3 sanadood jiray inagu hadduu idhaa cadceeda galbeed ka soo baxaysa iyo waxaana la kordhinay innaga inoomaba taalma waxaanu leeyahay waanu kordhinay inoomaba taal qof aan isagu xaqba ahayni xaqba xukumo xaqda runbu xukuma in marka la gaaro bisha December ee sanadkan aynu ku jirno golo qaran oo jira oo sharci ah oo aan ahayn golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka uu baa jira inta kale sharci ma aha saddex iyo golaha la yiraahdo golaha commissionka doorashooyinku waxaan uun 9 bilood uu sheegayaa waa soo jeedin golaha guurtuna ma kordhin karo golaha commissionkuna ma kordhin karo hadaan state holderiska ama golayaasha siyaasadda ee qarankan wada lahi aanay isku raacin cidina ma kordhin karto ninkayda waa kordhiyeyna ama xaaji saleeban ha ahaado ama saleeban hebel ha ahaadee uu iska hadlay waa nin hadlay waxaanu waxay ku xalaaloobaan kordhintu waxay ku xalaalowdaa marka arrimaha bulshada lala hadlo ummadda rayidka lala hadlo state holderiska lala hadlo golayaasha siyaasadda lala hadlo la soo ururiyo xuq dhammaystiran oo deeta la isu yimaado oo wixii lagu heshiiyo ayay noqotaa xalaal ee iminka waa xaaraan wax la kordhiyeyna ma jiree waxaynu eegannaa inagu waa 13 November 2022-ga qaranka ayaa madaxweynaha cidna eka lama daalo madaxweyne waxa lagu noqdaa sharci kordhin waxa lagu noqdaa sharci golayaal deegaan waxa lagu fadhiistaa sharci golayaal baarlamaan sharci baa lagu fadhiistaa haddii aanu sharci jirin golaha meesha fadhiistay waxba kama jiraan kolka waxaanu waa 13 November maxaa la yeelayaa waxa la yeelayaana wax baahsan maahe oo dadkoo dhan wada taale waa waxa state holders ku sameynayaan waxaana yidhaahdeen doorashada 13 November marka la gaaro anagu ma ogolin waxay sameynayaana way noo soo sheegayaan horta degdegina iyaga ay noo sheegayaan markay sidaa tahay qarankan madaxweynihii ugu horeeyay jabhadii la soo dagaalantay ee la xoreysay ayaa madasha fadhida ina xaaji ibraahin cigaal raggii la soo dhisay ee la soo halgamay ayaa madasha fadhiya raggii daahir riyaala dhisay ayaa madasha fadhiya raggii axmed maxamed maxamuud siiraaya dhisay baa madasha fadhiya kuwii muusaha dhisayna way nala fadhiyaanba
ayaa si kala maaha markaasun baa waxa loo arkayay inuu yahay qofkii saxda ahaa laakiin muu noqon qofku profaylkiisa wuxuu ku samaystaa intii uu madaxda ahaa wuxuu qabtay wuxuu dimuqraadiyadan iminka laga sheekeynaya somaliland dimuqraadiyad maaha waa 323 bay dimuqraadiyad tahay oo ah intii lagu soo doortay golayaasha deegaankii baarlamaanka dimuqraadiyad maaha dimuqraadiyadu waxay ka soo bilaabantaa institutionada jira ee ay xukunto xukuumadda jirta institutionadeeduna run baynu isu sheegnaa waa qabaayil marka agaasimaha la magacaabayo waa reehebel marka kan la magacaabayo waa reehebel waxaa qoladii habar jeclo loo magacaabay waxaa biciidadii halkii ku jirtaa halka ciidan galuu imisa agaasima waa waxaasun ma jiro shaqo la announce gareeyo oo director general loo announce gareeyo oo la yidhaa qofku aqoontiisa ha ku yimaado wada siifiye khaldan bay haystaan waad ta keenaysaa in aynu sacabka u qaraacno waxaan maantaba meesha ool inagu waxaynu taageeraynaa halkan madashan aynu fadhino anugu waxaan arkaa niman kulmiye ah oo fadhiya nimanka kulmiye fadhiya ee madashan fadhiya waxaanay ogolayn waxaan dhacayadee waxay inagala mid yihiin eegato way fadhiyaan waxay inagala mid yihiin inaan waxaan dhacay ahayn wixii saxda ahaa kolka ha u qaadanina inay ucud iyo wadani fadhideen waxaa fadhiya garab kulmiyaahoo diidan waxaan dhacay oo inalaba joogaa haddaba waxaan anugu idiin sheegayaa inagu ballankeennu waa 13 November xisbiyada mucaaridkii waxay inoogu taliyaan ayaynu yeelaynaa hal shayna waanu sheegayaa waan halkan fariin uga dirayaa baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee la doortay wuxuu matalaa dhammaan mujtamaca reer Soomaaliland ayuu matalaa baarlamaanka waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo xeerarkan kuwada ku meelgaadhka iyo guurtidan iyo waxaan meesha jooga inuu xeerarkoodii sameeyo oo adeer uu meesha ka saaro dadku waxay haddii kale u noqonayaan dimuqraadiyadda la sheegayaa iyo waxaan aynu islahayn hiigsada way baaba'ayaanoo waxaa loo noqonayaa dee cid waliba ciday ahayd baa loo noqonayaa tuulayaashii baa la tagayaa xildhibaanadu tuulayaashoodii bay tagayaan cid waliba tuulayaashoodii bay tagayaan haddii ay xumaato waxa lagu wada joogaa iminka markaa waxaa shaki ku jira wixii aynu ku wada joognay wuxuu ahaa sharci qofka bini'aadankii markuu dhaqanka diido ee uu sharcigaynu qoranay diido ee kii islaamka u diido ee uu ka caalamka diido macnaheedu waxa weeyaan dee waxaynaan garanahayn oo kale ayaa markaa meesha ka socda innaga madaxweynaha jamhuuriyadda ee iminka jira ilaa 13 November waa madaxweyne lasoo doortay oo dhab ah 13 November wixii ka dambeeya innaga inooma aha guurtina inooma sheegaysatee waa in ay ku timaadaa hadduu inoo sii noqonayo sifo sharciya oo dhab ah oo jirta oo ah in laga wada xaajoodo markaa muddada doorashada lagu qabanayaa ay meel taagto laakiin innaga doorashada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay inoogu muddaysan tahay 13 November 2022 kii diidaya oo diid kiile waa lai kordhiyo dee adugu taashkaaga isa saar innaga arrinkeennu waxaynka arrimada ay soo saareen xisbiyada mucaaridkuna waa majority 3 xisbi qaran baa dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka jira laba ayaa meel isla raacay kaan anugu ahay iyo kaaydu ku jiin ata kaan anugu ahay iyo kaaydu ku jiin waxaynu isku raacnay inaynaan ogolaanin wixii 13 November ka dambeeya haddaan heshiis siyaasi iman inaan dalkan loo noqdo talo anigu waxaan idinku soo gabagabeynayaan idinka baryaya nin aniga yidhi dad iska reebiya golaha deegaanka caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland inaan noo ducaysaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaa somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile
in ka badan 14 kun oo macmiil ah ayaa ku guuleysan doona hadiyadaha ugu waaweyn waxa kamid ah 830 macmiil waxay ku guuleysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi xadiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 2000 kun oo dollarka Mareykanka hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guuleysan doonaan waxa kamid ah lacag cash ah moobil Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo daatada internetka abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka